waxaan ku sugnahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kadib toddobaad xasilooniya waxa magaalada ku soo noqday dadkii ka barakacay ee goobii ganacsi ayaa furan ee wax goobii wax barasho ee dakhadii iyo airport-ki ayaa furan toddobaadkii u dambeeyay waxa magaalada soo gaaray wufud kala duwan oo isku jira ismada dhaqanka Puntland ee masuuliyiin kala duwan oo isku jiraan madaxweynayaashii hore ee Puntland ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ee saddexdii maalmood ee ugu dambeeyay ee masuuliyiintu ay ku sugnayeen magaalada Boosaaso waxa kulamo gaar-gaar ah iyo kulamo guud wada qaatay masuuliyiinta ee ismada Puntland ee yimaaday magaalada Boosaaso waxay kulamo la qaateen ismada dhaqanka ee gobolka Bari ee sidoo kale ismada waxay kulamo la qaateen culimada magaalada Boosaaso kulankii ugu muhiimsanaa ee dadku ay wada sugayeen oo ay dhagta ku hayeen waxa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo xalay ku booqday hoggiisa boqorka si wanaagsan ayay kulamadii u socdaan kulamada hordhac ah iyo kuwa la qaadanayo dadka bulshada qaybeeda kala duwan waxay hordhac u tahay xal u helista khilaafkii ka dhashay xilka qaadista agaasimihii hore ee hay'adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano weli ma bilaaban kulamadii waaweynaa ee arrintaasi loo wada xaajoon lahaa laakiin waxaa socda dadaalladii iyo xal u helistii iyo wadadii loo mari lahaa sidii loo soo afjari lahaa arrintaasi wararka iyo xal u helista arrimahaasi waxaad kala socon doontaan warbaahinta dowladda Puntland anigoo shamaakada duqada jaamaca warbaahinta dowladda Puntland Boosaaso.